محكمه ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun kama dambaysa ka soo saartay kiiska xasan abdirahmaan indhayare oo ku eedeysan dilka fridik otiamo owino oo ahaa muwaadin kenyan ah iyo ka tagista goob shaqo fasaxlaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xasan abdirahmaan indhayare ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidana iyo bixinta magdhow la siiyo ehelka Frederick Otiamo Owino sida uu warbaahinta u sheegay gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida 20kii bishii July ee sanadkan ayuu eedeysanay Xasan Cabdiraxmaan xabad uu ka tuuray bisoolad biljam ah madaxa kaga dhacday Frederick isagoona suuristaag ku sameeyay dhismo halkaasii ka socday waxaana markaasi uu ka cabanayay tubo biyo wasaqaysan oo ku soo deysa guri uu wardiye ka ahaa injineerkan oo dhintay ayaana markaasi ka howlgalayay dhismaha guriga ku yaala agagaarka airportka ee aadan cadde magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale horay waxa ay maxkamad u la tagsatay shakhsiyaad loo heesto dilil ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dadka isha ku haya dililka ay fuliso maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa aaminsan in uu yaraan lahaa dililka hadii shakhsiyaadka wax dilah iyagana xukun dil ah lagu rido